إلا إيو معلن حسن لبدا بوحان ليه هاي مركة كوباد محارة ويلي بسيدة حد عاد أصميسي سؤالها إسله ليلي معلن كوكلا هنا إسراع سيام وقتي وبيقامي ماسن ماسن أرنت كسابسا تيين توح برشادة هالكي لغا بلابايا تيين توح برشادة هورتا ميل كستقين لغا سمايا واي تنهو سنة إن لصوت تيين واي تنكرن إن لصوت تيين واي تسال أهان dehowshi tii hoose wayno wadnaayo waan isaga sheekeynay waxyaabaha laga qabtay kuwa laga qaban doona laakiin haddeer sanadkan waxa jaamacad galayo dad ku dhow 30,000 oo arday ba jaamacad galaya ma meeshaan aan kala bilaabayna inaan xaaladooda wax ka bedelno mase waxaan leenahay kuwaas waa tageene warkooda ma jiraane kuwa soo socdo imaan doono bas ah ayaan wax ka qabanayna arinta ku saabsan دتك أول برا، أما فونديشن هلا ده، أما لقطة هلا ده، معناه إذا معها إنسان جامع دور دور كاسلها إن معها، دلك إن سوماليا، أنت إن دعدا سو جارتي، أرض يوم مركب وكسب بحد دكسة سرق، هرت وحو آدي جري وحلي رادا شقة قرنك، ومعناه إذا أوي هاي إنه هالسنة أو آدو دولة سوماليا إنه أصو شقيه oo shaqo bulshada ay leedahay inuu qabto ayuu aadi jiray qof inta dugsiga ka soo baxay hore jaamacad iskaga galay dalkeena maba jirin jaamacadda markuu galo semestrka koobaad waxa uu baran jiray luqad markaa kadib ayuu bilaabi jiray jaamacadda marka marna lama dhihin ardaydeena waa ogtihiin jaamacaddeena maadooyinka badankood waxaa lagu dhigan jiray aftalyaane aniga dugsiga saraan ka soo baxay dalku aga soo baxay af Soomaali aan ku soo bartay aftilaani xabad kama aqoon arday ila midka marka anigu ma gelin marka jaamacadda arday ila midka jaamacadda galay ma waxa la dhahaya waxaas dugsiga sare lagu soo baray ahayd inta oo ma baahnide dugsiga sare aad ma la dhahaya jaamacadda lagu dhigtaa maadooyinkan jaamacadaha adduunka oo dhanna waa lagu dhigtaa hadda inta ka tagtiin ardaygeen inta ka baxay jaamacad kale uu tago dugsiga sare aad ku soo dhiga lama dhahay jaamacadda uu tagay ayaa lagu barayaa luqadaha ayaa lagu barayaa skills-ka ayaa lagu barayaa maadooyinka aasaasiga ee loo baahan yahay lagu barayaa marka isma diidaysa taas macnaheedana ma aha inaanan ka shaqeynaynin tayeynta waxbarashada heerka hoose inaanan ka shaqeynin ma aha waynu ka shaqeynayna insha Allah ta'ala hadii Ilaahay yiraahdo waxaan u fahmay su'aashii macalin Xasan ee gobolka Banaadir ku saabsanayd arrinta da'da ardayda wax ku saabsan inay tahay hadaan si khalad aanan iyo markasta imtixaan la qaado maxaa gobolka Banaadir u gaara oo ay gobolada kale uga hooseeya ha horta gobolka Banaadir gobolada kale kama hooseeya in arintaas fahamtiin aad rabaa gobolka Banaadir waa ka arday badan yahay gobolada kale sida daraadeed haddii gobolka Banaadir 22,000 oo arday ah imtixaanka dugsiga ka gashay tusaale ahaan gobolna waxaa laga yaabaa 1,500 inay ka gashay marka tirada ardayda ee inta ka dhacaysa iyo tirada ardayda inta ka haraysa dhacaysa hadda ma isticmaala tirada haraysa waa kala badnaanayaan shaki ma lahan marka inuu gobolka Banaadir ka arday badan yahay tusaale ahaan 22,000 oo arday ka badanaa imtixaanka dugsiga sare halkan ka gashay marka taas waa garan kartiin laakiin wax oo mushkilad weyn oo gaar oo gobolka Banaadir uu qaba lama arko waxbarashadiisana waa fiican tahay dalkana kama duwana arrinta ku saabsan caasha ay sheegayso oo jaamacadda mustaqbal waa arrin aad iyo aad u muhiimsan waxaan ka bilaabay arrinta ku saabsan waxbarashada dadka waaweyn dadka ay da'da waxbarashada dhaaftay horta waxbarashada markasta waa la baran karaa adigu weyn xataa waa baran kartaa wax marka dadkaas da'da ka gudbay dugsiga hoose iyo dugsiga sare ka gudbay barnaamij waxaa jira la yiraahdo waxbarashada dadka waaweyn usbuucyada soo socda ayuu soo bixi doonaa habka dadkaas ay wax u baranayaan goobaha ay wax ku baranayaan meelaha ay wax ku baranayaan qof kasta oo diyaar u ah in intuu wax barto uu la qabsado heerka waxbarasho fursad waxbarasho ayaa la siinayaa haddii Ilaahay yiraahdo laga bilaabo sanadkan marka agaasinka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada oo dhan waxa ay diyaarinayaan goobihii waxbarashada dadka waaweyn loogu talagalay marka taasaa qeexi doonto qofka da'diisa waxa laga rabo iyo imtixaanka heerka uu geli karo iyo sida wax ku baran karo marka arrintu aad iyo aad u muhiimsan tahay qofna yaano isdhihin da'dii waxbarashada waa ka weynaatay 20 sano gaartay
أما هو يا نقطي وحبا ما برين كرتيد وحا صاحبا كمجران داد بدن او واوين او انقرانيا او حبرشة بالله يقو واوين كد من الجامعة ذاك بحي قاركود إلمها دي إيقا جامعة ذاك وضا بحي قاركود إلمها إيقا ووقو ايهين إيقا ايا جامعة ذاك وضا بحي مركو حبرشة داس واوين هو شيد وان كشقيننا أرندكو سابسان منهج جامعة ذا فنتي مالن با تلابا لقاضايا تلابوين كهدو اقوهري انقاضينو وإن جامعته وحياه بدن لقم بدايو وقتك لقم بدايو مادوينك لقم بدايو كورسياش يساعدها لقم بدايو كد من وإيمان دون تا إن وحبدن إيه كم بداي سنادان طبعا جامعتها دويضو لن مد موضعها اسكميلنا موضع جوغان لكن بالهورتا مركهوري هدو وحينو تاقن تاي سيستم كجامعتها لقو قلايو إيا أردو مركو جامعتها قلوحة أساسي إيه لبرايو وحاس أي نو حسكيو أغان ماشاسي هدو نوجوكتا gudaha u sii gali doona insha Allah hadii Ilaahay yiraado tartiib tartiibna hore ayaa loogu soconaayo Cabdiraxmaan Jilcow waxaan jeclaa inuu Cali Mayan Cali Mahdi Jilcow marka macallin macallimiya oo macallimiin saddexda kun waxa uu ka bilaabay Cali waa maasi waxaan rabaa inuu ka bilaabo horta sidoo meesha ku soo galay inuu noo sheegan jeclaa bal inuu laalaab ku soo galay in oo si sax ku soo galay laakiin uma laabanayee waa run shalay ayaa waxaan joogay shir agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaanu ka wada hadalay iskuulada cusub ee sanad dugsiyeedkan la furayo waa ogtihiin iskuulada dawladda gacanteeda ku jiray 25 ay ahaayeen sanadkii hore 16 iskuul oo cusub ayaa hadda ku soo biireysa iskuuladii hore jiray oo aan fasaladooda buuxin gelinka dambe ee iskuuladaas oo la buuxiyo ee iskuulada cusub oo labada gelinba la buuxiyo ayaa waxay keenay doonaan in tirada waxbarashada hadda ku jirta ee dawladda iskuuladeeda ay 3 laab gaarto sanadkan hadii Ilaahay raa bisha September gudaheeda marka waxaa ku jiro deegaanada hadda saaxiibkeen uu tilmaamay deegaano kamid ayaa ku jiro degmooyinkaas meelaha aysan ka jirin dugsiyo ardayduna ay joogan hadii tiradeena macallimiinta ay ku filato waxa loo sameynaya xataa hadii danta kalifto goobo ku meel gaar ah oo waxbarashada lagu dhiga ayaa loo sameynaya hadii jiinga loo dhisi karo hadii teendo loo dhisi karo si sanad dugsiyeedkan loo gaarsiiyo ardayda ugu badan ee waxbarashada gali karto dabcan gobolada kale tana waa sidoo kale inta waxaan runtii jeclahay inaan idin sheego inay jirto arday idin lamid ah oo ardayda hadda iga muhor muuqata da'dooda kale ah oo khawaarijtu ay 17 sano gumaysi ku haysteen oy u diideen inay wax bartaan oo ciidankeena xoogga dalka iyo bulshada Soomaaliyeed ee iskaashaday ay ka xoreeyeen deegaanadii kuwaasna waana sugayaan waxbarashadii in loo geeyo oo goobtoodii loogu geeyo maanta oo idin la joogo wasiirka waxbarashada ee galmudug waxa uu joogaa degmada Xaradheere iyo tuulooyinka ku dhow si iskuuladii halkaas ka jiray loo furo wasiirka waxbarashada ee Hirshabeelle waxa uu joogaa Runirgood shalay waxa uu joogaa masaajidka Ceelguduud Cali Guduud si dugsiyadii dib loogu furo oo iyaduna halkaas macallimiinta cusub ay uga hawlgalaan marka waa laga shaqeynaya insha Allah taala hadii Ilaahay yiraahdo macallinka dawladda mushaarkiisa insha Allah waxaan rajaynayaa warar badan ee madaxda halkan ka jawaabtay waa lagu hawl jiraa dib u habeyn lagu wadaa shaqaalaha dawladda dib u habeyntaas ay qayb ka yihiin marar horna wasiirka maaliyadda inuu ka jawaabay ayaan rajaynayaa arinta ku saabsan CID-da ee khidmadda ay u qabato bulshada horta macallimiinta bulshada Soomaaliyeed ay kamid yihiin